taqaana faa'iidada ay leedahay saliidda baabuurta Haas Petroleum. Naladaa waxay ka yidhaahdeen macaamiishayada kala duwan. Hadii jiraala markaan saliidaha ka bedelayo gaadhigayga. Garashka markaan geeyo. Waxay namadu igu dhahdaan saliidda leedahay Haas ayaa wanaagsan. Dibna saliidaas soo igu shubaa garashka. Yaa lay soo qaada wala igu shubaa. Runtii markii hore baabuurtu de ciladay waxbay keen jiray laakiin inta saliidan bartay wax cilada iguma keenin. Saliidan Haas tayadeeda waxa markhaati u ah muddo imika sanada. Iyo waliba gaadhista 4 bilood baan isticmaalaynay saliidaasi sanadka ayaa 4 bilood in saliidaasi saliid tayada tahay gaadhi qura oo cilad sheegtay ama cilad naga timid lamaanaan kulmin lamaanaan arag. Hortaanu faa'iidada saliidda horta si aad ma si kala qaano gaadhiga saa wataa waxaan lahay macmiil gaarashada kadib gaarashada igula taliyay saliid Haas aad u fiican tahay. Saad laa jeed baan u jeclaysanay saliid Haas macmiil loo noqdo halkan looga imanaa kiibsada maanta. Si gaadhigaagu noqdo mid socod macaan oo cilad yar, isticmaal saliidda baabuurta ee Haas Petroleum kana reyso cilad iyo qiiq ku yimaada baabuurkaaga. Haas, likulli naas.